وزيرك وزارته وقبتي رمادين تا الدولة الفدرالكا سوماليا مدني حلمان شيخ نور محمد حسن يوفدقي وقامناي وكمدياي اقاسي مقود وزارته سي مدني عمر فاروق المسؤولين كترسن وزارته وقبتي رمادين تا وهاتن بوقش الرسمي اكو جوغة دلك سعودي عربية ايام مانتا مقالة بركيسن امكا المكرمة اشيس كوزابسن سي حوجين تا اسكاشيقا هوبلا حجكا سندك اللوضكن اي لباتنكا اي wasaaradaha oo qaabta yar meedinta ee Soomaaliya iyo wasaaradda xajka ee dalka Saudi Arabia kula saxiiday wasiirka wasaaradda xajka iyo umrada ee dalka Saudi Arabia Dr. Mohamed Salah bin Dahir haddaba kor inta aanay labada dhina qalinka gudugin heshiiskaasi ayaa waxa wasiirka wasaaradda oo qaabta yar meedinta ee dalka Soomaaliya mudane xilmaan Sheikh Noor Mohamed Hassan oo tafasiil kooban ka sii wasiirka xajka iyo umrada ee dalka Saudi Arabia aqabadihii xujeeda Soomaaliyeed ee sanadkii hore ay la kulmeen ee dhinacyada xiriiriga teendooyinkii loogu talagalay xujeeda gaar ahaan teendooyinkii laga sameeyay goobaha barakeysan dhibaatooyinka gaadi ka u kala goosha meelaha barakeysan iyo arrimo kale ee la xiriira korriinta tirada xujeeda Soomaaliyeed ee gudaha sidii xal loogu heli lahaa wixii wiiqaya habsami u gudashada xujeeda Soomaaliyeed ee howlada xadka iyadoo taasina ay keentay in wasiirka xadka ee dalka Saudi Arabia uu si weyn u soo dhaweeyay hadaladii wasiir Sheikh Noor Mohamed Hassan isla markaana uu cadeeyay in wasaaradda xadka ee dalka Saudi Arabia ay wax ka qaban doonto wixii dhibaatooyin ay soo food saaray xujeeda Soomaaliyeed ee sanadkii tagay. Haddaba wasiirka oo qaatay rimaadinta ee dalka Soomaaliya mudane xilmaan Sheikh Noor Mohamed Hassan iyo wabdiga uu hoggaaminayo oo kulankii magaalada Barakeysan ee Makkah al-Mukarrama uu kula yeeshay mas'uulka ugu sarreeya wasaaradda xajka iyo umrada ee dalka Saudi Arabia ee u muuqatay sida labada geesood ay raali uga yihiin qodobadii laga wada hadlay iyadoo wasiirka iyo wabdigiisa uu kulankaasi ku weeliyay si hay'adaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Riyadh mudane Saalim oo Xaji علي جامع علمي على كوس راديو هي تلفزيون قرق الصوماليا السعودية العربية wasiirka wasaaradda waqfta iyo arrimaha diinta dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane xilmaan Sheikh Noor Mohamed Hassan iyo wafdigii uu hoggaaminay uu ka mid yahay agaasima guud ee wasaaradda asii mudane Umar Faruq iyo masuuliyiin ka tirsan wasaaradda waqfta iyo arrimaha diinta oo haatan booqasho rasmi ah ku jooga dalka Saudi Arabia ayaa maanta magaalada Barakeysan ee Makkah al-Mukarrama heshiis ku saabsan sii xoojinta iskaashiga howlaha xadka ee sanadka 2020ka ee wasaaradaha oo qaabta yar meedinta ee Soomaaliya iyo wasaaradda xajka ee dalka Saudi Arabia kula saxiiday wasiirka wasaaradda xajka iyo umrada ee dalka Saudi Arabia Dr. Mohamed Salah bin Dahir haddaba kor inta aanay labada dhina qalinka gudugin heshiiskaasi ayaa waxa wasiirka wasaaradda oo qaabta yar meedinta ee dalka Soomaaliya mudane xilmaan Sheikh Noor Mohamed Hassan oo tafasiil kooban ka sii wasiirka xajka iyo umrada ee dalka Saudi Arabia aqabadihii xujeeda Soomaaliyeed ee sanadkii hore ay la kulmeen ee dhinacyada xiriiriga teendooyinkii loogu talagalay xujeeda gaar ahaan teendooyinkii laga sameeyay goobaha barakeysan dhibaatooyinka gaadi ka u kala goosha meelaha barakeysan iyo arrimo kale ee la xiriira korriinta tirada xujeeda Soomaaliyeed ee gudaha sidii xal loogu heli lahaa wixii wiiqaya habsami u gudashada xujeeda Soomaaliyeed ee howlada xadka iyadoo taasina ay keentay in wasiirka xadka ee dalka Saudi Arabia uu si weyn u soo dhaweeyay hadaladii wasiir Sheikh Noor Mohamed Hassan isla markaana uu cadeeyay in wasaaradda xadka ee dalka Saudi Arabia ay wax ka qaban doonto wixii dhibaatooyin ay soo food saaray xujeeda Soomaaliyeed ee sanadkii tagay. Haddaba wasiirka oo qaatay rimaadinta ee dalka Soomaaliya mudane xilmaan Sheikh Noor Mohamed Hassan iyo wabdiga uu hoggaaminayo oo kulankii magaalada Barakeysan ee Makkah al-Mukarrama uu kula yeeshay mas'uulka ugu sarreeya wasaaradda xajka iyo umrada ee dalka Saudi Arabia ee u muuqatay sida labada geesood ay raali uga yihiin qodobadii laga wada hadlay iyadoo wasiirka iyo wabdigiisa uu kulankaasi ku weeliyay si hay'adaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Riyadh mudane Saalim oo Xaji علي جامع علمي على كوس راديو هي تلفزيون قرق الصوماليا السعودية العربية هذا الشيء وررك اي برنامج كده كبحور باهينتا وررك نبدا ايو حريته فضلا كخيدنا او كوسوبير قناه يوتيوب كو مغيسو يحي ورباهينتا حريته